بسم الله الرحمن الرحيم. مانتا وحن كهالي دوانا هب كان لو يقانا ما بسيد كان لو يقان ShareCash. ShareCash و سيدا كان موغتاو هب كان وحا لغا سمين كرا لعاق با لغا سمين كرا و هب لغا سمين كرا ديگو استعمالي حباب يه سيستمي كرا دوان سيستم كاد استعمالي كرتو حكمي دا كو تاكيس كاسد استعمالي سا سيا لعاق بدون هشو waxaad ku linkigaas aad qaadaysaa, waxaad ku share gareynaysaa friends-kaaga iyo saaxiibada, 10 dollar baad ku helaysaa. Halaa qof kasto ku kili gareeya waxaad ku helaysaa 3 dollar. Waxa ku xiga get clicks inaad maxaan ku dhahday case-kaaga clicks-kaaga intaad qaado aad saaxiibada dhex dhigtid. Waxa kale oo kugu xiga 20 dollar baad ku helaysaa, waa 20 dollar ku helaysaa inaad soo download gareysato abis sidoo kale inaad faallooyin iyo su'aalo ka jawaabto 30 dollar baad ku helaysaa. Create YouTube videos, YouTube-ka inaad soo dhigto maxaan ku dhahday video, dabeetana aad soo qaadato linkigiisa, dabeetana halkan ku baskata gareyso 10 dollar baa kugu siinaya. Aniga iminka clicks-kaygu waa 104, lacagtay ku jirtaana ama totalkayguna waxa weeye 750 dollar. Dashboard-kiisu waa sida qaabkaasa loo isticmaalayaa oo qaabkaasa looga shaqayn karaa lacag online ah. Haddaad wixii faahfaahin u baahato casharo badan oo ajaanib iyo soomaaliba ay duubeen baa ku jira YouTube-ka, aad ka sii dheegan kartaa qaabkaasana loo isticmaalaya.